kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland ayaa saakay hirti u jarmaaday goobaha kala duwan ee loo diyaariyay oogida salaadda Ciid al-Adha iyagoo ku jeeniqaanaa awo iyo sidoo kale si jaayada ay ugu talagaleen in salaadda ay ku tukadaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sadiici, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland aana ku simaha madaxweynaha, ayaa qaybo ka mid ah shacabiga Hargeysa ku dhaqan kala qayb galay oogida salaadan isagoona ku tukaday masjidu jaamaca magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabiga Hargeysa. Marka koowaad, marka labaad, maanta waa maalin weyn, waa ciid al-Carafa. Waxaan kan wadarayaa dhammaan shucuubta Islaamka, waxa kaloo hambalyoodaya dhammaan shacabka reer Soomaaliland meeluu joogaba. Waxaan lahaa ciidda waxaa leh ciid mubaarak bashbashee barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee amniga oo runtii maanta amnigan ku naaloolayno intii Ilaahay ka sokeysa iyaga sababu ah ee shacabka reer Soomaaliland ee ku garab jooga. Waxaan lahay guul iyo gobonimo Allah inuu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, bashbashee barwaaqo Allah inuu gaadhsiiyo. Waxaan kale aad u hambalyeynayaa runtii guurtida xubnaha guurtida iyo maarta maxa dhaqameed kale ku hawlan deminta colaadii ka taagnayd eelaf weyn. Intaasi kadib waxa uu soo gudbay xarunta qasiga madaxtooyada isaguna halkaa ku qaabilay yaryee weyn shacbiga Soomaaliland ee u soo boqolay salaamidda madaxdooda wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo ay qaybna ka ahayn saraakiisha ciidamada ayaa wadajir goobjoog ku ahaa xarunta qasiga madaxtooyada oo ahayd halka markii salaada laga soo baxay qaybo ka mid a shacbigu ku soo biyashubteen. Waxaanay la hadleen warbaahinta iyaguna fariimo hambalyaa u diray guud ahaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. wakiilada waxaan hambalyeynayaa qoyskayga, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkeena inuu bashash iyo barwaaqo ku gaadhno, Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadgelyada inoo ilaaliyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtinka iyo cunfiga aynu iska dayno. Raxiib, ciid mubaarak shucuubta Islaamka iyo shacabweynaha reer Soomaalilandba, meel kastaad joogtaan waxaad leenahay ciid wanaagsan, ciid kasta oo magacaygii muuqayga garanaysa, ehelkeygii asxaabteydana ciid mubaarak baan leeyahay. Guud ahaan shacabka reer Soomaaliland munaasibadan ciid al-Fitriga awgeed waxaan rajaynayaa guul, bashbash iyo barwaaqo inay ciideeda ku gaadhaan. Wa minkum masaalix al-acmaal, Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kusiyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku dhahday dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan. Kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Islaamka ah oo dhan iyo dhammaan dadweynaha Hargeysa ee aanu mas-uulka ka nahay. Waxaan halkan hambalyad ciid uga diraya dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kastay joogaan iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadhaa nabad, caafimaad iyo barwaaqo. Hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka. Oogida salaadda Ciid al-Adha ayaan keliya Hargeysa ku ekayn, balse waxaa sidoo kale maanta si weyn looga dabaaldegay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo waddamada caalamul Islaam ee ku sugan yihiin shucuubta Islaamka ahi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.